بسم الله ولا لها قالقة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة وذا ولا الميل والبعد شكتان ما انت محان إذين وذا ولا شين رند محايدين وذا وحفا إذا إذين له قاسة ويلش أيغو دائر بدارت أي كفكة ماركتي ولا القالي عيب ماهن دي وحي ماركتي لها كوكينو داوة أي لاذا هاي اسك داوي وامحي داوة ديدو وسليد ولا القالي أو جرنتي الله هو marka waa inaad ka faa'iideysataa qaabka aan kuugu sharxi doonana si fiican dhagahaaga nasii ya channel-kan aad dhahay markii ugu horeysay tahay subscribe dhab ku sii walaal qaali waa taasa saliidaas weeyaan aad iyo aad ayay timaha ugu fiican tahay weyna soo bixisaa way ku badinaysaa tinta bidaarta ma aragtay wadamada qaboobilasha iyagoo yaryar oo soo dangaarin ayay ma aragtay bidaarta ayay ku fakatay marka waxaa waa xakeenayana wadamada qaboo oo maaragtay shaawarka kulul hoogs istaagaya mar walbo ayaa keenaysa walaalaha qaaliga iyo gabdhaha wadaadada ah oo maaragtay xijaabada waaweyn maasha allah oo ilaahay maaragtay qur-aankeena noogu sheegay xidha iyagana oo mar walba qaba iyagana tinta gadaal ayay uga bidaa marka walaalaha qaaliga ka faa'iideysa khaasatan wiilasha laga faa'iideysto halkaas ayay wax walba oo maluucaadkeeda ah ama tafatirkeeda ay kugu qoran yihiin walaal qaali waad helaysaa marka waxaan rabay inaan maanta uga faa'iideeyo dhallinyarta iyagoo yar ay bidaartu sibaq ku tiri ma garateen marka ceeb ma aha laakiin iska daawee turki iyo maxaa safar dheer iyo qarash badan maxaa ku gelinaayo oo faamilka u baahan yahay marka nairobi ayaa lagu keenay walaal qaali islii ayay taallaa screenshot ka qaadan raadso saddexaba meeshii aada ugu dhammaysat waxaan ku dhahay shaaruqaan aa lagu maleynaa aan ku dhahay tintastas u kala dhadhacee ma garatay wixii kaftanana maxaan ku idhahdaa waxba ah iga qabanina marka walaalaha qaaliga ah waa wax real ah maaragtay oo grantiilo oo maaragtay lasoo tijaabiyo waaye maaragtay aniga gabar yar ah tinta maxaan ku dhahaye dhahday maba usoo baxay camal bano wayba diiday bayna usoo baxda ma garatay waa ilaahay amarkii gabadhii ayaan ku bilaabay kaal aragtinteeda ayadaa hadda idin tusinayaa marka waxa markaa najiidadiisa ogaato oo maaragtay risaltigiisa ogaato ayaa walaalaha lala sheergaleeyaa marka walaal qaali soo dhawow halka ayay wax walba kugu qoran yihiin aan ku dhahay tartiibtaada shahaag soo qaadaan ku dhahay iska akhriso kilibkana dhammayso qaabka u marsanayso iyo baybiida yar qaabka ugu marinaayo iyo qaabka loo baahan yahay in loo marsado waxaana la marsanayaa walaal qaali waa habeen iyo maalin marka aa marsanaysana waxaa loo baahan yahay waxyaabo ila dhegaysato kilibka dhammayso okay walaalaha qaaliga asliidas waa taasaa maxaan ku idhaahdaa tintas usoo babaxayso ma aragtidoo kaale arag iyadoo tin iyada dhanba maxaan ku dhahay waaweyno halweynaho kaale aragay kuusoo baxaysaa walaalaha qaaliga ah halaga faa'iideysto dhallinyarada maxaan ku dhahay gabadh yariisaho maaragtay giyaankaaga ama kashukaasta waxay ku leedahay iga jeeji abooya siqaankaa camalna marka duqna mitahid walaal macaan waxaa waaye duq maasha ma jirto waxaa waaye biyihi kul waaye marka saliidaasna waad isticmaalaysaa waxyaabo aan isku dardaraayo haddii ilaahay kuu reenyaho maasha allah ah ayaad maxaan kuirahdaaye sidaas ayaad samaynaysaa ayaa tinta habeenkii oo kale haddaa nin tahay camal habeenkii oo kale haddaa nin tahay aad dab isku siinaysaa isleeda maalintii ama ay maaragtay bilcaamaha meelahaas yaa kaasoo fiifiiriyaan aad isleedahay waxaa waaye dhallinyaradu iska xishood badan yihin dadka intayna guursanin marka waxaa waaye walaal macaan saliidahan iyo fitamiina meesha kuga hayaa iyo olyaveera bahasha la yiraahdo saliidan saliid maasha allah waaye aan u bugnay kaale arag a waxaa waaye geedo waxaad ujeedinaa kaale arag kaale argoga jajabka iyo silca iyo waxaasoo dhan gabdhaha xaggaas uga harayaana dhaha wiil iyo gabar batimaha waxawaaye mar walba waxaa loo baahan yahay in la kariyo la qurqameeyo goga laga ilaaliyo maasha allah laga dhigo rag iyo dumarba waa u baahan yihiin tin waa tin ma garateen marka walaal macaan halkan faaiido jiro jiasiid maaragtay ayaaba meesha ku jiro halkaasna waxa ii yaala maxaan ku dhahay kinini waa jiasiid qofka yaqaana yaqaano waxaway caloosha waa loo cunaa fruit waa lagu darsadaa wejiga waa lagu marsadaa timaha waa la marsadaa maxaan ku dhahay timahay bixiyaan waxaan ku irahdaaye maaragtay haddii aad qof dumar tahay walaal intana isku darsanaysaa iyo ragga habeenkii dhab isku siinaysaa markaad daati milib marsanato shaawarka kadisa iska dhaqaysaa kaale aragtintaadi way kuusoo dhaqaysaa iyo qof bundaanaysaa warbaryaha niyo timahaaga maxaa yah nasiibal faaladeedaa lagu dhahaa ma garatay marka
ما شاء الله ولا القالب دب كان وحير سو ساري دب ميل دير ان سو ساري مركي اسكو سو كرتي انا دنا سميسن حافظه ومارتي سميسن مركي وحير اي كولاتي اي اسكو سو كرتينا دب كان كسو قاداي مركا او جيدين وا كاس حد مدو واي حدوت وحير مركي علاوه كو دردرو وي عداني سو اسبدليسا مركا وحير كوسكوس كاسنا تيمها واخ كو هراي ما اها بيها شاور كي راعايان marka maxaa idin leeyahay ha laga faa'iideysto walaalaha qaaliga ameerul baad joogtaan ku soo dhawaada channelkeena channelkiina masha Allah oo kala arag waxyaabo faa'iido leh idin hayo hadda maxaa sameyn doonaa walaal qaali saliidan ayaan ku darayaa saddex qaado ama afar qaado adii intii marka aad sameysanayso markino ay ku xiran tahay walaal qaali marka hadda waa ka saa afar qaado amala ku darooyaa ما شاء الله أما صدح أما أفر أما الشن أما اللي أنت أدوني قياس تاع مركا أسمي سني استواية هذه لا بس كحد هذا كقياس كرتين مركا هلك أنا محيي وجرة وفيتامين ولا القالي فيتامين سي أويل ويان حلو استعمالات تمها سكين أول سكين نيلس عديها سيدا قبلها عديها وإني أقرح بالنادان وما عرفتي وبحانو ما شاء الله قد اختر نقضان ردوني يا ايام رسناي ام عدي هدي جلع سنيهين مرور بوي قوقا ايان مركة كالا ارق بحي كدقا ايان ماركت سترونج اي كدقا ايان يديك اللاس طبان لبعن عمل ان كدرسونا ايان ما شاء الله ولا لهيك قاليق امرك تنت هذا والا قشيكينا والا قشيكينا مقرد هل كان نوحا ييالو ان كنين كي فيتامين كاها او قبلها هبلها wajiga marsanaayeen oo qof walba wajigiis u marin karo fitamiin ayuu ku siinaya baby ayuu ka dhigaya waxa waaye shan xaba ku darsanaaya timaha waa lagu daraa skinka waa lagu daraa waxaad sameeyneysu maxaa ku dha fitamiin ayuu korku u yahay iyo meel walba iyo skinka all skin maartay u yahay saliidii markii aan ku daray saliidii afar qaado ahayd iyo chia seedki on dabka ka soo qaaday iyo waxa halkan ii yaala oo isku darsanaaya asxaabteeda igu qaaliga ah shan mid oo kaniinigi maxaa ku dha fitamiinka ahaa ah baan ku darayaa hadda marka maasha Allah meesha fitamiin iyo adduun waa ku dhan yahay timahaaga hadii wii kasta dhag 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 ku siiso hal saac kadibna aa iska dhaqdo waxaan ku dhahay yaa adoon turki aadinaa timahaaga kama sharuqan ku noqonayaan oo laga yaabaa maasha Allah marka wax walba gacan ku hayn shanti xabo oo ahayd hadii Ilaahay ku roon yahay kaniiniga fitamiinka ayaan ku darayaa walaalaha qaaliga ah waa u jeedin marka saa yeelo waxaan hadan ku darsan doonaa walaalaha qaaliga ah shan xabo oo ukun ah ama sorry shan xabo oo hadii Ilaahay ku roon yahay ee kaniiniga ah waan ku daray waan ku dhameeyay isdhexmari si ay dhexgalaan oo labta iyo maaratil luddi iska galaan ayaa isdhexmarinayaa sidaas camal adigana inaa isu dhexmariso isdhexgelisa laga rabaa hadii Ilaahay ku roon yahay walaal qaali soo dhawow channelka hadaafin hadii tahay markii kuugu horeysay hadii aad horey noola joogtayna aad ayaad ugu mahadsan tahay nala sii joog waxaan sameynayaa hadda markaan saliidihii iyo fitamiinkii iyo jiyaasiidkii isdhex geliyay lafta iska galeen ayaa waxaan ku darsanayaa walaalaha qaaliga ah laba xab ukun wax way u raayaan iyo haddaa inaa wax hagaagsato ama tinta maaragta ay kuu baxdo ay kuu qurux badnaato waxa way u raayaan iyo wasaqa igu reebaysaa iyo waxaas dhan xagga iska dhig walaalahayga qaaliga ah si wax wanaagsan aad ku hesho waad iska nadiifinaysaa ilaahay xoog buu ku siiyey ilaahay gacmo ku siiyey alxamdulillaahi rabbil caalamiin inaa wax ku qabsatay ilaahay ugu talagalay marka laysinimada iyo la daayo walaalahayga qaaliga ah labadii xabbe ee ukunta ahayd ama beedki ahayd aan ku daray ama eeg ahayd aan ku daray marka waa si fiican ma aragtay aan isu dhexgelinayaa kiliibkana wax yar uu dheer yahay that's why uu dheer yahay waxa keenaysa waxa waa sharaxaad iyo hadii ilaahay ku rinyo waxa aan sameynay inaan si fiican aan idinku sharaxo ayaa maaragtay kiliibka uu dheeraaday marka walaalahay qaaliga ah dhammaysta haddaa dhammaysataan oo alaabtaasi aa isku darsataana idin dhahay wataasa ukuntii iyo alaabtii isliidi markii lagu daro olivera hataa maaragtay uu dhiman tahay waxaa waaye yaa way isbedelaysaa no midabkii madowga ahaa jiyaasiidku ahaa waa isbedelayaa waa isdhexgelayaa waa cadaanayaa marka
walaalahayga igu qaaliga ah xagga iska dhig, waxaan way urayaan iyo madax iga harayaan iyo wasaqa igu reebayaan. Waxaan wax wasaqa ma aha, waa jiyaasiir. Jiyaasiir aad buu oo biyo weliba aan dabka la saaray, wax yar oo qandac ah oo maalinta dabka aan aad ugu gaabiyey. Waaba softisaana weeye, laakiin bidhaan ahaan markii la fiirinayo waxaa loo maleynaa wasaq inay ku jirto ama wax kuskuuso inay ku jiraana loo maleynaa. Laakiin markaa marsato wax miliq miliq waayo oo maaragtay sida oliveerada oo kale iyo maaragtay ama baamiyaha camal maarkino uu dhardhareeraano markii madaxa la mariyo, waxaawaay waqtigaa gaadho shaawarka tagto. Shaawarka biyaha qaadaa iyo shanlada mululuq dhulkooda imaanaa madaxaaga oo madow oho. Annaga waan isticmaalaa walaalihii qaaliga, madaxaaga madow u fiican maaragtay wejigaaga. Haddii Ilaahay ku roon yahay aad maaragtay wax wanaagsan ka heli doonto haddii Alla idmo. Marka walaalaha qaaliga ah, haddana waxaan ku darayaa olivero way iga sii dhammaatay intii ku jirtayba, waxaan haddaan ku darsaday daswaay aan saaid u isticmaalno oo aan haddii Ilaahay ku roon yahay aad u isticmaalno. Hadda waa kaasa intii ku dambeysa, waan faruuxaan ku dhahay waa ka dhalaalinayaa. Marka walaalaha qaaliga ah, oliveradana jirka, timaha, nabraha, dad kale, saliidda, dunyada dhan waxaan ku dhahay iyada, waxaan ku dhahay daawo socotaba waayabano, maxaa waaye daawo waaye iyada dhanba. Marka waa dacarta, oliverada dacarta waaye, caadi ma ahan. Marka waa isdhexgelinayaa. Marka haddii Ilaahay ku roon yahay alaabtaas isku qabaan ku dhahay. Haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, wiil haddaa tahay, habeenkii dhab isku sii. Haddii aa maaragtay qof dumar tahayna maalinta intaa shaqadaada jikadaada ku jirto, waxaan ku dhahay intaa dhar duluf u xiratid dhac isku sii, oo hal saac iyo laba saac waxaad ku joogtaa. Markaa iska dhaq shanleed intaada saliid mari, maxaan ku dhahay kaala arag, maxaa laysinimada iska dhaafa walaalaha qaaliga ah. Sababtoo ah haddaan laysinimo sameyso waxaawaay tinti waa finish dhulka yaqaana. Haddana waxaan usoo qaatay kan oo ukunta xurbinka, ukunta si macnaha aan wixii oo dhan ay isu dhexgalaan, aadna maaragtay isu dhexgeli oo u qas walaalaha qaaliga ah. Waa jiya siirkii, waa labadii fitamiin, waa saliidii, waa oliveradii, waa labadii xabe ukunta ahayd, si fiicanaa u arkayseen. Maasha allah, maasha allah. Waxaan ku dhahay markaan saas isaga dhaqno tinta waan jeclaadaaba, waxaan ku dhahay waan jeclaanaaba. Maasha allah, waad u bogi. Waxaa waaye xanuun, xaraga xanuun maleba horey loo yiri. Marka inta yarta waa inaa u dulqaadato. Wax shaqo weynba ilamaba aha ani run ahaantii, laakiin dad qaar wahsanayaa jiro. Maanta ani waxaan jeclaa inaa madaxa wax mariyo, jirka wax marsado, maaragtay wax sameeyo, wax sameeyo timaha, wax sameeyo. Waan jeclahay maalin walba, waan jeclahay wallahi. Haddii duruufti ay ii saamaxayso ama aan waqti u ahaayo, macnaha waan jeclahay, aadan u jeclahay inaan sameeyo. Marka idinkana sasoo kale jeclaada walaalaha qaaliga ah. Marka anigana waa marsanayaa, gabadha yarna waa u marinaa, waa idin tusinaa, waa idinla sheer gareynaa. Anigana kaale aragaan ku dhahay dhab waa isku siinayaa, saacad kadibna waa iska soo dhaqaayo maasha allah. Marka walaalaha qaaliga ah, xoogoo buuq aa jiray. Marka kiliibka waxaan codan saarooyaa, I hope inaa fahmaysiin. Codaa saarayaa. Marka waa kaasa shanta xabaa ku maqan, yaa fitamiinka iyo kaas kale fitamiinka dhalada ku jirto waa ku maqan yaa. Marka waa kaasa walaalaha qaaliga, si fiican inaa uga bogataan ayaa ugu soo celcelinayaa. Aan maaragtay idin tusinayaa fitamiin E waaye kan, maaragtay kaniiniga shanta xabo aan ku daray, saliidaan ku daray, maxaan ku yiraahdaaye maasha allah. Meesha waxaan ku dhahay waa lagu dhan yahay, waa lagu dhan yahay, nafaqo dhanaa ku dhan yaa. Marka walaalahay qaaliga aliveero dhammaan way wada arkayseen, waxaan ku daray maasha allah tabaarakallah. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya commentigiina quruxda badan. Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, kana faa'iideysta, iskuna daya inaa maaragta aad dhammaysataan oo ka faa'iideysaan. Waa rag iyo dumar, uma kala harin maasha allah. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga. Aadaan isu dhexgelinayaa hadda ujeediin, wixii dhan waan u dhammaystiray. Si fiican inay isu dhexgasho maasha allah.
وكاسا سداسة قادة سوق عذنايا وكاسا سداسة ونقطي ما شاء الله إذا أنقو روح محانكو دهاي مركة ولا عليه قوح أر أي وح بهالكي إنا ديدا يسمشي إن محانكو ده هذاي إن سليد يحسن وح أر أما لهم إنا ديدا يس وكنت أكلية ما أهنا وكنت وح أر ساسا أنا ما بلها بديس فعنتي لسه قدقه سيف على السجادة دقة ومشان بفي عنو عرفونا كرت لغو دقة ومحانك له كونديشن لغو دقة ومعرفتي تمه وهدي دمر أتاهي أيقون ولي أدو قلالين على أوميانو يا أنسي أكو أومي نسا عرف بدن كعلى أرجع كده وح ور إنه هيراتي ميشن ميالان ولا لي قاليقة محانك له هذاي ما شاء الله سيداس ايه هاد ديار ايه كتهي ويسدح قليه مركا هاد بيبي دي ماركت او مرنايا مضحا سا او مرنايانا ما شاء الله وإلى اركي سين ولا لهي قاليقة ما شاء الله مركا ولا لها قاليقة واكا سليدي واكا سا تنير ايه سليدي مهان لهين بيبي دي دا تنتا لهين واتانا تيمها دن بو اني اصو بحان ويدي دين مركا سلكا ساكي قلقلين ايسان بس ديار واي واكل شاحين ايسا مدحا سلكا اقشو بيسا سلكا اقشو بي واسيد برفونك عملا لو شوايا واحسيل سليد حتى ما اوح مركب اسكا بابا اي واي مركساسا اقل قبن ايسا واكشو بيسا دحضرنا اقشو بيسا واكشن لين ايسا واكشن لين ايسا هبين اي صبح والاو دا وقت هبين اي صبح بس سلكا اقشو بي سلكا اقشو بي بس واكو شنليني شنلي را وقادني واكو حقي سلك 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 شنليني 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 سف انا وشنليني مرك مخان كو دوا كا هدا وا شيخين ويا انا سي ان ماركت دلد اوو شوب ميش او لفت سا اوو شوبو الى لفت وا وحت انت سو بخيس ما هو مرك وا اوجيدين لفت سا انت اوو شوبو تنتيد وا اوجيدين بتين دن اني سو بخد وي بديده الى امرك سولي بجيسها او درن ayada dalada waa buuxda ma insha Allah iska fiican tahay geesaha buu darnaabo chiefki ilmaha markii badanaa chiefka wuxuu u seexta berber u seexan labada dhinac ay dhigan chiefki badnaana waa is dhahay inay tahay ilmaha marmar way dhacdaa marka sidaas ayaa ugu shubeysa walaal qali oo ku shanleeyneysa ma insha Allah waxaan ku dhahay waa risaltigado arkaysa salka dhan timaha dhan ay ka soo baxayaan قال أنتي مرسى أصبحا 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 وإس قبسنا يعني تنتو بحيس وديرانيسا تيم حدن ماشي دن تيمين قنيسا زي ما ذا حدن أولفت معنا تيم عادي يا أصبحا يو ميل ميل بناني ليه ذا أوشي دين سمار تنتي يا أصبحا ساسا لوغو الشبايا والغو الشنلينا يا واتاسا سليد داس والغي قيليا إذن دهيو أصحابتي قاليا هذا وانكو شنلينا مرك شنلير يراقا هذا نيسا ولي بطن حتى كسي يرير هذا تشنل دي سائد ويرير يدواه وايه مركا مهي المهيم شنلير يراقا شنليني تماها لفتاك شنليني سيداس عمل لفتا وشنليني ساسا وشنليني وشنليني وكو حقي لفتا وكو حقي وكو حقي سيداس معرفتي يليسا ما شاء الله هنكو ده تيمها جو هنكو ده بوك يكو ده هاي يعني ما شاء الله تبارك الله حلو إلى داو وصاري مركة داو إلى هالصاري مركة وين لسكو طبيب سماها ولسكو داويو مركة وكاسة سوية لا صبح يا بيمبو سوية لا ما شاء الله تيمها دو الصورة عينبو الحمد لله لذلك نم وفي عيني هاد مرك ولا لي قالي إذن كنا ما دامو أنا جان كفاء إذني إذن كنا ما ركت كفاء إذيسته وهدي له يكون روني هاي أنا جاي نقول أكاني ما ركته إذن كنا وأنا كفاء إذيستان طبعا أنا رجع دمر بو أنا أباهنتهن ما ركت مركة هلا كفاء إذيسته ولا قالي جا أد أياس أوشن لينيسا معناها شن لذا يريدس كنت قاطد لفت سفع عنو حقيسة أو غشان ليسا نيسا مركة صبح يهبين وح وقت بضن كاقة بحاي وما أهن مارش مركة ولا ليهيقا إيقو قاليقا سيداس أي سليدي مركة نوغوصو دماتي ماركتين شرحات دي ساسي نوغوصو دماتي
ما شاء الله تبارك الله حتىنا نفقدي أعسكوها بيستي أيات قبل كلا أمر صنايا وأسكو دياريي نفقد مرك وحالو باهن يهي لفتا أيضا إنا تجلسو وما دا حدا أجلسو وما عرفتي هادا أعطكو مهي مدى مبايني كتو صنايا أعط ما عرفتي لفتكو مساجيسان وكاسو يحيدان بساسو سوكو بابا آيا بهدو مسكو شهادا قشكو شن ليسو حواي فينش وايبو وبسكو لماتي ما شاء الله ولا لها قاليقة مركة حيد الله يهي هلقة فائديستو ما شاء الله تبارك الله وحالو باهن يهي وحي وناكسن بو إنا قفك ولا لك أوقف فائديستو ما شاء الله من أجراكيه ليسا أنا قانا محانكو دا أصحاب تنادياتيهين محانكو دا هاي وانكو قصبنا إنا وحاسي وحكو وناكسن ونو أرقنا إنا فائدة أولي هذا بمشادة إنا محانكو راضاي أن لو ذاقنو مرك ولا لها قاليقة سودة واذا عجين بحاف ماشي لك عجينة القصوية عن شاردي صبح العوني لها القصوية هلا قرها اللي هذا قيلة ذي ذا هدي لها النقارسية مركة واكا ولا لها قاليقة سيدا الصيا ماركتي مرنسا بع دبل وسينا محانكو داي أكو داي وريرك هلا ساعة كدبنوالك دقايا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.